inaan yahyahno oo guriyeena iska fadhino oo aan ka gabanno aabayaasheen iyo awoowyadeen oon ka xishoonno ayay ahayd mararka qaarkood intaan soo istaagno inaynu heesihii awoowyaheen ku soo ceshan. Laakiin dadka soomaaliyeed runta in laysu sheego waaye sidaan inama anfacayso. waxay ahayd munaasabad lagu maamuusay 64 sano guuridii ka soo wareegatay markii ugu horreysay oo dhul soomaaliyeed oo xor ah laga taagay calankeena hooyo ee buluugaahi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin oo ka mid ahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka ku noolgaarka SSC Qaatuma. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xildhibaana ka tirsan labada gole iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir oo ugu sareeyey guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa muqdisho sheekh xuseen xuseen jimcaali madaale. waxaa munaasabadda qodobada kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta qaarkood ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya, hogaamiyaha maamulka SSC Qaatuma, guddoomiyaha gobolka banaadir iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka. maalmihii xorriyadda ay ugu soo horreyso maanta oo caawa ay tahay 26 Juun oo 64 guuradii aan ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda qaadanay waxay noo tahay fursad iyo farxad. kelmadaha munaasabku ahaa madaxda iska leedayaa joogto marka sidaa darteed soo dhowaada halkaas anigu hadafkayga ama kelmadayga aadan waxay tahay inaan maadaama aqalkii dowladda hoose lagu qabanayo aniguna aan odagaydii aan ahay inaan idinku soo dhoweeyo saad u dhantihiinba ayaan rabnaa insha allahu ilaahayna guul iyo barwaaqo ah nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale. maanta iyo beriba dowladnimada loo dhan yahay iyo midnimo lagu waayayaa kala tag iyo madax bannaani iyo kala tag iyo madaxtaag lagu heli maayo. annagu haddaanu nahay shacabka SSC Qaatumo, aanu nahay reer waqooyi, waxaan aaminsannahay midnimo aan cidna marti looga ahayn iyo dowladnimo macno leh oo wada gaadha dhammaan geyiga jamhuuriyadda Soomaaliyeed. mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan hadalkayga soo koobo oo aan ku soo gebagabeeyo tuducyo uu tiriyey abwaankii Soomaaliyeed ee shahiidka ahaa abwaan Jaamac Kediyo Cilmi. ma saluugo midabkiyo sinjig iyo magaco Soomaali baan ahay ummaddan la simanahay. salka ugu shisheeye NFD ku siman tahay saaca koonfureed oo saaciida taaliyo sintaa bari galbeed iyo sabarada waqooyi ummaddaa ku siman ee saqiir iyo kabiirba leh kala sooci maayo way wada sokeeyo Soomaali baan ahay. sawdkan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeye, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jirka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadka iyo kala soocidoodana. taariikhdii saloonkii waxa ay sabaysaba 1900 sannadkii lixdamadii suhdimihii xidhnaan jiray markay kala sifoobeen isu soo bixii iyo saacadday israaceen nimada la qaadanayay dareenkii jiray ma ahayn ka maanta jira ee dadka lagu cabirayo. sida uu sheegay guddoomiye firdhiye gabaygana ay ka muuqatay allah u naxariistee abwaan kediye xilli dadku quluubtoodu iyo yuhuuntoodu iyo rabitaankoodu mid ahaa buu ahaa. maalin bay ahayd dadka soomaaliyeed ka New York jooga ee ka xamaalinaya iyo ka cadan jooga iyo ka East Africa jooga iska da kuwa dalka gudihiisa jooga ay si weyn u sugayeen. maalin bay ahayd qofka Jowhar jooga iyo ka Tiyoglo jooga iyo ka Kismaayo dusheeda jooga ay naawilayeen in inta gaar loo go'o meel ay reer waqooyi degaan lama sugayne in Soomaaliya oo dhan laysu keena la sugay. xorriyaddaas dadkii keenay ee naf iyo maalba u huray ujeeddaday u keeneen maxay ahayd?
maxay ka rabeen maxay ka doonayeen himilooyinkii ay lahaayeen maxaa xaqiiqoobay annaga oo maanta joogna oo wadciyan ku nool iyo waxay rabeen weli ma isu muqaaranayna oo ma isu eegnay himilooyinkoodii maxay ahaayeen marka laga eego dalka soomaaliya la yiraahdo waxay ku socdeen wax la yiraahdo great soomaaliya iyo soomaali weyn wax la yiraahdo ay u socdeen ma haynaa qaarkood wayba ka sii fogaayeen oo haddaan caalanka layna shirintaniya nairobi waba lahaayeen oo xuduudaheennan soomaalida dadka soomaaliya wayba ka sii fogaayeen oo meelo kaleba sii eegayeen visionkii noocaas ahaa iyo aragtidii noocaas ahaa maanta maxaan ka haynaa waa qodob dadka soomaaliyeed oo mid ah oo walaalo ah oo hal calan leh oo hal dowlad leh ayay u socdeen maxaan ka haynaa muwaadin soomaaliyeed oo xilligaa markay joogeen ayagu joogeen aan hal qof oo soomaaliya qaxootiyihii oo adduunka ma jirin xilligaas soomaali qaxooti ah oo dalkiisa ka cararay ma jirin laakiin maanta in ka badan 2 milyan oo soomaali ah ayaa qaxooti ah oo dunida ku dalanbaabaya dadka soomaaliyeed ee waqooyiga soomaalida waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanayaa waa naga tegayaa mana ogolin waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaahay mitir ha ahaada haddoodo shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay maantana dhulkaa qayb tegay haddii la yidhaha waa diidaynaa ma ogolaanayno waxaan diidannahay waa taas ee reer waqooyi ama muuse biixi wax ha saxiixo maya anaa saxiixayo xasan sheekh oo muqdisho jooga ma ahan yaan laydinku khaldin yaan laydinku khaldin walaalayaal dhulka naga ma tegi karo war dhul ma lama bixiyo war dhul nama anfaco maantao weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco kama hadli karna dhul beri annagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa allah na gaarsiiyo maanta dhul kama hadli karno dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose xamar ayaa si weyn loo soo agaasimay waxaa lagu maamuusayey 64 sano guuridii ka soo wareegatay markii dhul soomaaliyeed oo curaah laga taaga calankeena hooye ee buluuga ah ismaaciil ibro xasan somali kebal aqalka dowladda hoose xamar my banki mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka mastercardka my banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado my bank mastercard